السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مدأه وحن هلكن دور جيركو سوق هذا الني قيبة كل دون وأنكو أجنبي دجال كي سومالي يتوبير دهمري كارهان دجال كي كن سجال بقول يتدباتن كي إنجو حقل كل دون هاد بدنا كمل عسرين الدجال كاسي وحن هلكن ديكو سوق بين دونا قيبة حنا آه قيبة هاسي وأنكو قادر ديجي دونو حقوق جار آه وأنك هلي دجال كي كن سجال بقول يتدباتن كي دهمري سومالي يتوبير كسو دوادة صاحبيال قيبتين كوباد سندكي كون سغال بقول إيا لحية تدباتنكي إيا بلوغي سندكي كون سغال بقول إيا تدبي إيا تدباتنكي وحاي تري دقدقاغ يدي بلماسي يديد وحوق بدن كاس ودولة ده الدنيني يديغانك أما منطقة دقيسك أفريكا أي كاقو ده الليين حيسة دك بلابنتي سوماليا إيا إتوبيا وحا أرين تاسوي هليي كولما أي إسداف سنين دبلماسيين إيا مسوليين متليي دولة ده هواوين يدول ذها أي حيسة دوده تالي أو آه سوماليا يا إتوبيا هلغاس وحاسي موقتا وسوحوغو بي خلافك سياسة ديت إي سوماليا يا إتوبيا كاسي أو مركي الدنب النغضي مدلي دقالكي أن وحبال إسو لحرين إي سوماليا يا إتوبيا دقال كاسي أو أي سوماليا فكتي هوري كو أود بضتي كهر انتي آني دلال كسوفييدكو إي شوعيين تي أسو قرمن إتوبيا وحا عرين تاسة دبوي هلي حيسات كالي oo ku soo kordhay deegaanka taasina waxay ahayd madaxbanaanidii dalka jamhuuriyadda Djibouti dalkan oo dadka ku nool ay u badan yihiin Soomaali aqlabiyaduna tahay Soomaali ayaa waxa uu Itoobiya u yahay marin dhinaca badda ah oo aad u muhiim ah bishii January sanadkii 1976kii fadhigii ay lahaayeen madaxdi ururka midowga Afrika OAU ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa shirkaas oo ay ka soo qayb galeen madaxweynayaasha dalalkii ururka xubnaha ka aha ayaa madaxweynihi Soomaaliya ee waqtigaas Maxamed Siyaad Barre laba jeer si gaar ah waxa uu la kulmay madaxdi ka socotay dawladda Itoobiya waxay ka wada hadleen muranka dhexyaalay labada dawladood gaar ahaan dhulka Soomaali galbeed xaaladda ku aadan madaxdaasi ka kala socotay Soomaaliya iyo Itoobiya waa ay ku guuldareysteen in ay tala mid ah ka gaaraan wada xaajoodkoodii masuuliyiinta Itoobiyaanku waxay ogaayeen in dawladda Soomaaliya ay Soomaali galbeed ka wadaan hawlgalo ciidan oo ay la beegsanayeen ciidamada Itoobiya ee gobolka fadhiyay labada madaxweyne waa Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo bandhigeen qodobo ay sheegeen in ay isku afkarteen oo ah in la hagaajiyo xiriirka labadooda dawladood iyo in uu dhexmaro iskaashi xagga dhaqanka iyo dhaqaalaha ah balse arrintaasi waxba kama aynay suurtagelin labadii bishii labaad sanadkii 1977kii maalin ka hor uun intii aanu Colonel Mengistu Haile Mariam la wareegin talada dalka Itoobiya ayaa ninka la yiraahdo Herbert Malin oo ahaa qunsulkii arrimaha siyaasadda ee safaaradda Mareykanka ee Itoobiya wuxuu xafiiskiisa kulan kula qaatay nin la yiraahdo S. Sinitsin oo ahaa Soviet Consular Minister in Ethiopia qunsulkii Mareykanka Herbert Malin ayaa fadhigaas ku cadeeyay in dawladdiisu aanay wali qaadin tallaabo diblomaasiyadeed oo ay ku hagaajinayso xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qunsulku wuxuu sheegay ninka martida u ahaa in dawladda Itoobiya wali codsi ku saabsan heshiisiin labada dal aanay u soo gudbin dhanka dawladda Mareykanka. Diblomaasigaasi Mareykanka ahi wuxuu hadalkiisa raaciyay isaga oo yidhi sidan: "Waxaan filayaa in xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Itoobiya uu sii xumaanayo kadib marka ay Djibouti hesho madaxbanaanideeda sanadkan dhexdiisa." Bilihii la soo dhaafay Soomaaliya waxay ku guuleysatay in ay Djibouti ku yeelato saameyn siyaasadeed oo weyn. Xiriir adagna waxay la yeelatay mas'uuliyiinta reer Djibouti. Arrinkaasi wuxuu cabsi ku abuuray dawladda Itoobiya. Waxaa kale oo jira markii ay Djibouti xorowdo in ay si toos ah ugu biiri doonto jaamacadda dawladaha Carabta, kuwaas oo ay la yeelan doonto xiriir dhaqaale. Waxaa la filayaa in arrinku uu sii murugsanaan doono. Kuwa badan oo ka mid ah dawladaha Carabta ayaa kol hore qunsulo ka furtay Djibouti. Sidaas ayuu yidhi Herbert Malin, qunsulkii arrimaha siyaasadda ee safaaradda Mareykanka ee dalka Itoobiya. Kalfadhigii jumciyadda qurumaha ka dhaxaysa dawladaha ururka xubnaha ka ah ayaa waxay ku ansixiyeen in madax bannaani aan shuruudi ku xidhnayn la siiyo dalka Djibouti iyada oo dhulkeeda aanay ciidana sheegan karin. Dawladaha dariska ayaa loola jeeday arrintan. Inkasta oo labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka mid ahaayeen dawladihii u codeeyay madaxbanaanida Djibouti, misana waxay isku khilaafsanaayeen muuqaalka uu dalkaas yar yeelan doono mustaqbalka. Soomaalidu marna ma aanay la gabanayn rajadooda iyo damacooda ay ka qabeen
إن جبوتي أي مستقبلك كمد نقطة بهذا السومالي وين خطبته أي كتشيدين وفودي لبضى الضل فردقي قولها قود إقرام ذا مدوبي إلو يقانو جنرا أسمبلي أي وحموشيني إن لبضى الدولدود السومالي يأتوبي آني هشيسكو أحين وچيغ أي يلان دونتو جمهورية دا جبوتي أو مدح بناني حبنه إتوبيا أو حدلي أيا شيغي إن دولد السومالي دو أي دونيسو إن دلك جبوتي أي سوغليان داد سومالي ورشي arintaas oo ay ku rabaan in ay ku hantiyaan dalka Djibouti dhamaantii wafdigi Soomaaliya ee qaraabada midoobay joogay dhankooda waxay Itoobiya ku tilmaameen in ay tahay dawlad xambaarsan aragtida siyaasadii gumeysiga colonial policy waxa tilmaan midaas lamid ah bixiyay madaxweyne ku xigeenkii Soomaaliya general maxamed cali samatar mar uu socdaalo booqasho ah ku mareeyay wadamada yurubta bari iyo kuuba sanadkii 1957kii markaas oo ra'yigii jeneraalku aanu ka helin soo dhaweyn madaxdi uu martida u ahaa maamulkii Soomaalidu wuxuu xooga saaray in ay Djibouti ka mid noqoto jaamacadda Carabta dawladdii Soomaaliyeed ee xarunteedu ahayd magaalada Muqdisho waxay ii awood saartay in ay Djibouti ka mid noqoto dalalka ku buhoobay jaamacadda Carabta duul al jaamac al arabiya si ay uga fogaayso Itoobiya Carabtuna waxay xiiseynayeen deegaanka istaraatiijiga ah oo ay ku dhacdo jamhuuriyadda Djibouti gaar ahaan iyada oo ku taala badacas deegaanka istaraatiijiga ah ee ay jamhuuriyadda Djibouti ku dhacda wuxuu carabta gacan ku siinayaa in badacas loo aqoonsado in ay tahay bad carbeed sidaas ba Djibouti markii ay xorowday ay xubin buuxda uga noqotay ururka jaamacadda carabta bilowgii hadaba sanadkii 1977kii madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre socdaal dheer ayuu ku gaalaabixii dalal carbeed oo ay ka mid ahaayeen boqortooyada Saudi Arabia, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Suudaan. Dalka Suudaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaafay wasiirkiisii arrimaha gudaha Axmed Suleyman Dafle iyo wasiirkiisii caafimaadka Muuse Rabiila Goot. Labada wasiir oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha ayaa labaduba waxay ka mid ahaayeen saraakiishii golahii sare ee kacaanka. Ujeedada ay Suudaan ugu hakadeen labada wasiir waxay ahayd in ay dhamaystiraan wadahadallo qabyo ahaa oo u dhexeeyay Suudaan iyo Soomaaliya wadahadalladaasi oo ahaa kuwa sir ah shir jiraa'id oo ay labada wasiir ku qabteen magaalada Khartoum caasimadda waddanka Suudaan ayuu wasiir Axmed Suleyman Dafle ku sheegay in ay haboon tahay in xarunta ururka midnimada Afrikaanka OAU laga soo raro magaalada Addis Ababa oo meel kale laga dhigo waxaa xusid mudan in codsi kaas lamid ah ay Suudaan hore u dhiibatay oo ay ururka midnimada Afrikaanka ka codsatay in xarunta midowga Afrika laga raro magaalada Addis Ababa Suudaan iyo Soomaaliya waxay isku aragti ka ahaayeen in xarunta ururka midnimada Afrika laga raro Itoobiya oo dal kale oo Afrika ah loo raro halkaas waxa ku qaraxday arin ah sida ay Soomaaliya uga soo horjeeday dawladdi caasimadda Addis Ababa 4 bishii koobaad sanadkii 1977kii madaxweynihii Soofiyeedka NV Bodgoni ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho waxa ay kulmeen madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre fadhi ay labada madaxweyne qaateen ayay kaga wada hadleen dhibaatooyinka ka taagan geeska Afrika iyagoo istusaaleynaya sidii loo soo afjari lahaa khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya Bodgoni wuxuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in uu kulansiiyo madaxweynaha Itoobiya Maxamed Siyaad Barre waa uu aqbalay soo jeedintaasi madaxweynahan Raashiyaanka ay soo jeediyay isla bishaas tabayaqadeedii madaxweynihii midowga Soofiyeeti NV Bodgoni booqasho rasmi ah ayuu ku gaalaabixiyay dalal Afrika ah oo kala ahaa Tanzania, Zambia iyo Mozambique 28kii bishii koobaad sanadkii 1977kii Bodgoni magaalada Lusaka ee caasimadda waddanka Zambia wuxuu kula kulmay madaxdii ururkii ANC African National Congress ee u halgamayay xoreynta dalka Koonfur Afrika wadahadalladii uu Bodgoni la yeeshay madaxweynayaasha Afrika waxaa ka mid ahaa xallinta khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ahaa laba waddan oo waqtigaas saameyn ku lahaa qaaradda Afrika gaar ahaan labada madaxweyne Julius Nyerere oo Tanzania ahaa iyo Samora Machel oo Mozambique ahaa waxay muujiyeen walwalka ay ka qabaan ismaandhaafka labada dal ee hor u socodka ah iyo mowqifka ay madaxda dawladda Soomaaliya ka istaageen kacaanka urdinka ah ee maalmahaasi uu ka curtay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waa inqilaabkii Mengistu Haile Mariam uu ku yimid talada waddanka Itoobiya Afrikaanku waxa ay muujiyeen sida ay uga walwalsan yihiin khilaafka hareeraynayay Muqdisho iyo Addis Ababa
Julius Nyerere madaxweynihii wadanka Tanzania waxa uu muujiyay sida aanu ugu niyad samayn in is afkarad ka yimaado geeska Afrika ilaa ay mid ka mid ah labada dowladood ee dagaalsanay ay cadeysato dagaal furan oo dawli ah. Julius Nyerere iyo Samora Machel waxay sheegeen in sheegashada Soomaaliya ee dhulka Itoobiya ay burbur ugu filan tahay maamulka kacaanka Itoobiya oo ay ku tilmaameen mid hor socod ah. Saddexdaas madaxweyne waxay isku raaceen in taageero buuxda la siiyo dowladda ka dhisan Addis Ababa iyo in lagu dadaalo sidii loo hagaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhulkii Soomaali galbeed labadan dal waxay u aqoonsan yihiin in ay yihiin dhul Itoobiya iska leedahay. Taasi ayaa keentay inay dowladdii Soomaaliyeedna aragto in Tanzania iyo Zambia ay si rasmi ah ula safteen Itoobiya. Labada madaxweyne ee Tanzania iyo Mozambiik, inkasta oo ay ogaayeen abaalkii Soomaalidu ku lahayd ee ay xornimadooda kala shaqeynaysay, haddana waxa ay si bareed ah u taageereen dowladdii Itoobiya. Madaxdaasi waxay si wada jir ah u qiimeeyeen doorka weyn oo dowladda Soofiyeedka looga baahan yahay in ay ka qaadato hawshan. Waxa ay Soofiyeedka ku dhiirigeliyeen in uu dhexdhexaadin rasmi ah ka galo dagaalka labada dhinac. Madaxweynihii dowladda Soofiyeedka ee safarka booqashada ah ku mareeyay dalalka Afrika, N.V. Bodgoni, soo noqodkiisii ayuu wuxuu ku hakaday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, halkaas oo uu ku yimid booqasho aan rasmi ahayn. Wuxuu la kulmay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxa ugu weynaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo sidii xaaladda gacsan ee geeska Afrika loo qaboojin lahaa. Waxa kale oo ay isku soo qaadeen faragelinta ay deegaanka ka wadeen sida Soofiyeedku ku doodayay dowlada carbeed oo uu ku tilmaamay ama ku sheegay in ay dib u socod yihiin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu madaxweynaha Soofiyeedka u sheegay aragti uu hadda ka hor kala hadlay oo ku saabsan dhulka ay Itoobiya ka haysato Soomaaliya. Waxa kale oo uu sheegay xasilooni darrida ka jirta geeska Afrika in ay sabab u tahay dhaqdhaqaaq ay wadaan dad qowmiyiin ah oo uu sheegay inay yihiin qowmiyiin Soomaaliyeed internal nationalistic circles. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu beeniyey in Itoobiya ay tahay dowlad hor socod ah, waxaana ku sheegay in ay tahay mid dib u socod ah. Daawade, erayada dib u socod iyo hor socod waa kelmado siyaasi ah oo waqtiyadaasi ka aawanaa geyga oo loo isticmaali jiray dalalka. Qolo kastaaba waa mabaadi'dii reer galbeedka iyo reer bariga ee qolada kale ciddii raacsan ayay ku tilmaami jirtay dib u socod, kuwii iyaga raacsanna waxay ku tilmaami jireen hor socod. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, hogaamiyaha Soofiyeedka, waxa uu sheegay in uu ka fog yahay dowladaha carbeed oo aanu jirin dacmi ama taageero waqtigaasi carabtu siinaysay Soomaaliya. Waanu inkiray arrintaasi. Wuxuuna si gaar ah u tilmaamay Masar, Sacuudiga iyo Suudaan, balse hadalkaasi waxa uu ahaa mid afgubaadsi ah oo uu ku qancinayay ninkan raashiyaanka ah. Waxa uu sheegay in madaxweynaha masaarida Anwar al-Sadaat uu la qabsaday dowladaha hanti-goostka ah ee naceb nidaamka dowladda Soofiyeedka. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu tilmaamay in dowladda midowga Soofiyeeti ay tahay mid u kala warqaadi karta Soomaaliya iyo Itoobiya, sidaas darteed ay dalkeeda ku qabato fadhi ay isku arkaan madaxweynaha Itoobiya Colonel Mengistu Haile Mariam. Saaxiibayaal, qaybtiina koowaad ee taxanaha barnaamijyadan xiriirka ah ee aynu ku qaadaa dhigayno sirihii qarsoonaa ee dagaalkii 1977-kii, qaybta koowaad halkaas aan ku joojiyo. Insha Allah qaybtan qaybta xigta inta aynu isku iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.